dhismahan iga dambeeya aad mooday inuu madfac ku dhacay waxaasaro $100,000 oo dollar ah oo cashuurtii umada ah oo ay madaxtooyada Soomaaliland u bareedhay khasaaraha inta leeg muddo 2 sano ka hor ayaa halkan lacag $200,000 oo dollar ka badan madaxtooyada Soomaaliland ku maalgelisay laakiin maanta ilaa xalay waxa ka socota burburinta dhismahan waxaanay madaxtooyadu sheegtay إن markii hore ay ku bacday lacag ka badan $200,000 oo dollar balse 2 sano kadib si bareed ah madaxtooyadu halkan ay u burburinayso ayaga oo sheegay inay ku bedelayaan beer sida ku cad heshiiska dhexmaray xafiiska madaxtooyada iyo shirkadda dhismaha ee fulisay dhismahan oo ay ku baxday lacag ka badan $200,000 oo dollar kharashka qandaraaska oo 2 jeer oo kala duwan la kala bixiyay ayaa dokumentiyadu muujinayaan إن لسي يي شركات لغو مغا عابو ساك كونستراكشن كمباني بالسي أغا سيمه هم مدحتو يدا يا إسلامان تامر كلاشيغي إن شركات دا ديسمه هم فوليسي لغو مغا عابو رشيد علي مدحتو يدا يا حد دبا شاكتاي إن غوب تن لو بدل يو بير وبحيا لغات بيري هاي يشاد داد بدان يا إسويدين يا سبب تن لو بربوريي هانتي دا بغلال كاكون دولار آه غوب تن اي غشاي kharashkaasi kadib goobtan khayriyada ah ayaa ah goobaha guud ee farakutiriska ah ee ay dadka caasimada degani ay si bilaash ah oo xor ah ay waqtigooda ugu qaadan jireen Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihii soo kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121